فرينتن وحاضر يا رئيس الوزراء هدلكا مستر أبي أحمد علي مدن الرئيس الوزراء مقا عايقو وعمر شنطا وحا أن كنا لهي قبل كسيتي اي سومالي ستاد ان إثيوبيا وحا أنا هاي قف إثيوبيانا أجعل تلكيسة إثيوبيا وحا ربي إنان قيب كنقرو هرومركا تلكيقة إثيوبيا وحا لها رجوين إيا إديدولوين أنيقا إيا خاصة أو أن ربي dhammaantood inaan ku horumariyo dalkayga Itoobiya. Waxaan ii qorshaysnaa inaan ka hirgeliyo dalka magaalooyin iyo ilbaxnimo xadarad cusub ah oo ay kaga baxaan dadkeennu jaahilnimada. Waxaan jeclaa inaan kordhiyo isdhexgalka ummadaha Itoobiya. Waxaan rabay inaan isku soo dhaweeyo shucuubta Itoobiya ee haysata diimaha kala duwan. Laakiin rajooyinkaas iyo ididilooyinkaas dhammaantood waa ay burburen hadda wax ka noolna haba yaraatee malahan. Qofka burburiye ee ku ciyaaray ee mustaqbalkayga mugdi geliye adiga weeyaan. Adiga ayaa rajooyinkaa dhan ku ciyaaray. Adiga ayaa kan gacanta ii geliyey. Adiga ayaa qorigan ii dhiibay. Adiga ayaa igu kalifay inaan jabhadoobo oo aan dagaalamo. Adiga ayaa igu kalifay oo ii sabab ah inaan nolosha dhanba iska naco oo aan geerida u diyaar noqdo. Sababtoo ah waxaad wareejisay dhulkii aan lahayn ee aan degi jirnay awowka awow iyo ilaa cimrigay. Waxaad ku wareejisay dad deris ah oo ay weligoodba oon isla deganin oo iska garanaya inaan dhulka anagu deganna. Waxa aad dafirtay qoomiyad inaan nahay qoomiyad ka mid a qoomiyadaha dalka Itoobiya. Waxa aad la dagaalatay oo aad qulubteeda ka siibtay jacaylkii aan u qabnay dalka Itoobiya. Waxa aad noo adeegsatay oo nagu gumaaday oo nagu xasuuqday ciidamadii iyo hubkii dalka ee loogu talagalay in xuduudaha lagu ilaaliyo. Haddaba haddii aad sidaa yeeshay, ma tihid qofka keliyaate? Ma tihid ninka keliyaate ee Itoobiya ku nool? Ma tihid qofka keliyaate ee caqli leh? Ma tihid qofka keliyaate ee baawar leh? Annagu waxaana uma saadoo kala qof hal qof oo hadduu dhinto baaba ayabaa tahay. Annagu ummad baan nahay, kuma ciyaari kartid jirtaankeeda. Sidaas darteed waxaan maanta go'aansannay inaan isi celinno kuwan caqliga gaaban ee canfareed ee aad soo adeegsanaysid ee aad doonaysid inaad dhulkayga iyaga ku wareejisid kadibna aad iyaga sida doontaad ka yeeshid. Intaa kadib waxaan rabnaa adiga inaan kaa farxalanno oon horumarkaagan cunaha qabanno. Kan waa horumarkii dalka, laakiin maanta ninka ka talay waa adiga. Adiga ayaa ah xubinta kansarka ah ee mudan in laga jaro waddanka. Sidaas darteed halkan waan istaajinaynaa. Baabuur maraya iyo tareen halkan ka gooshi kara oo badeecada labada dhanba u gudbin karaana aba yaraatay maanta kadib ma jiri karo. Nin habartii dhashay oo 9 bilood ku dhashay oo halkaa tareen marin karaana ma arki karno. Ma malaa'ig baad samada uga soo dejin, ma shayaadiin baa kuu adeegaysa. Dadka halkan marin doono waan arki doonaa bahaya haddii aad saa yeesha. Haddii aad rabtid inaan waxaas ka noqonno oo aan u dhaqanno sidii dad muwaadiniina, jooji adiguna argagixisnimada. Soo fuli oo noo fuli waxa aan kaa doonaynay ee shalay toole kugu sheegayna hawaash. Naga saar 4 nagu soo duushay ee dhulkayga burburisay, dhulkooga ku celi. Calankayga waa inuu dhulka ka shaqeeyo, waa inaan ismaamulkayga dhulka ka taliyo, waa inay dadkayga nabadgelyo ku tagaan, waa in dadkii naga xasuuqay iyo hanti wixii laga burburiyey waa in magdhoogoogana la siiyo, waa in dadkii dembiilaha ah ee waxaasoo dhagaystay sharcigan loo horkeeno. Dastuur ma ixtiraamaysid, muwaadiniinna uma fiirsanaysid. Adiga miyaa isku haysta qofka keliya caqli leh? War maanta lama joogo xilligii xuquusha dadka caqliga dadka xilligii lagu ciyaari lahaa uu siyaasigu siduu doono dadka ka yeeli lahaa. Maanta lama joogo, waxaa la joogaa wakhti uu qofka siba iska garanayo waxa uu garanayo kan siyaasiga dalka xukumay. Haddii aad sidaa yeeshay, annagu halkan gaadhi ma marayo. Kuwa canfareed sida quraanta ayaanu laynaynaa, dhulkayagana xoog ayaan ku difaacaynaa. Halkanna gaadhi mari maysid ilaa Itoobiya xukun sax ah iyo talis cadaaladii ka dhalanayna halkan wax iskaga kala gooshaa ma arki karno. Sababtoo ah Itoobiyanimadu maaha diin, Itoobiyanimadu maaha amxaarnimo, Itoobiyanimadu maaha oromonimo, Itoobiyanimadu maaha tigrinimo. Itoobiyanimadu waa dhalasho, waa wadannimo, waa wadaniyad, waa inaad dadka ku dhalatid. Waan ku dhalanay, awood baan ku soo dhaqnayn. Xageen ka imannay? Kolkaasaa noogu ciyaaraysid.